السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنتم ونكسن داوذي الملك استوى دون ذكر جوكتان كسر دواذا برنامج كيف تين كان الرشوة وتدبات كيف مر أذكر داوتان تي في راضي هالدولة بنتلان حرمت الحياة نقولن هاي مقالة جروي عسمة دولة بنتلان تدبات كان برنامج كوا حمر تي واه يقلنا كيف قال يا قاسم عبد القادر سيفلة أو أه أقاسمها واحدة بتبادل ودوين كا إيه هاي أدا ودوين كبنتلان وقابل سنة مر كم قاعدة لسوق عبيو لو يقانو بيها جاء قاسم waxa uu yahay injineer ku takhasusay dhanka badbaadada wadooyinka waxaanu ka wareysan doonaa isla markaasina barnaamijka iftiinka nolosha aan todobaadkan kaga bogan doontaan shilalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay guud ahaan wadooyinka Puntland iyo sidoo kale nooca badbaadada wadooyinka Puntland heerka ay gaarsiisan yihiin marka ugu horeysa qaasim ku soo dhaw barnaamijka iftiinka nolosha waxa maad santa waxaan bal markaa ugu horeysa warbixin dhagaysiisa maxay tahay badbaadada wadooyinka محمد هذه هاد بعضو مع سانتا هاي بعد بعده ودوينك روب سيفتي وحلقة ده إنجليز كله بيجي راهدو إن أوف بس يبغوا يقانا لكن سدا شرعي قا وحايت هاي واحد أولاد مزول كا أي مزول كا تهاي دتك مر والبا جارهان أمنية ما هنو كلية مركز دقفك وصاح سوستو إن أمان كله سجيا إريا waxaa laga yaabaa in markiiba ay ku soo dhaacdo booliska caadiga ah waxaa laga yaabaa markiiba qalbigiisa inay ku timaado in amniga la sugayay khalkhal baa jira laakiin badbaadada wadooyinka waa amniga wadooyinka waa isku macne in waana wax dawladana waajib ku ah in la ogaado mar walba la socdo ya qaabilsan yey saameysa waa laba su'aal oo adag jawaabtoodana barnaamijka intaan ku gadi jirno ayaan si fiican ugu falanqayn doonaa laakiin hadaan ku soo koobo badbaadada wadooyinku ama road safety waxa la yiraahdo waxay saameynaysaa su'aashaadu waxay baan filayaa maxay tahay waxay tahay koow in wadada la isticmaalayo gaadiidka la isticmaalayo darawalka isticmaalaya dadka uu qaadayo oo passengers-ka ama rakaabkiya wadada Soomaaliga inay intaba ammaan u tahay gaadiidka isticmaalayaan wadada isticmaalayaan darawalka inu cilmiyeysan yahay oo la jeegareeyay oo laysankii darawalnimada leeyahay taasa waxaa la oran karaa badbaadada wadooyinku wuxuu khuseeyaa ama waxa uu yahay hooyada guriga fadhida waa khuseeyaa wiilkeediba raacaya darawal darawalka wato waa khuseeyaa ilmaha iskuulka u socda waa khuseeyaa oo gaadiid buu raacaya wadadii waa khuseysaa marka waa su'aal mugweyn laakiin jawaabtu waxaan ku soo ururinayaa waxay tahay badbaadada wadooyinku arrin aad muhiim u ah oo dadka iyo dawladuba inay ka warqabaan inay muhiim tahay sababtu waxay tahay hadaan ku dheeraado dawladda waxay muhiim ugu tahay inay helaan dad badbaadsan arday iskuulkii si nabad ah uga soo laabtay darawal wanaagsan oo sharciga yaqaana gaadiid wanaagsan oo haddaad wadadii adigu goynayso ama dawli ahow ama shacab ahow aad garan karto darawalka wata iyo gaadiidkuba gaadiidkaaga markaan leeyahay hadaan dib ugu laabto inuu breegiisa shaqeynayo inay hamintaa nalalkiisii inay shaqeynayaan si aad ogaato inuu gaadiid kugu soo socdo darawalka wata in marka waxaan u leeyahay barnaamijka gudihiisa ayaan in badan ku sharaxi doonaa aad baa maasan tahay qaasim Puntland wadooyin aad u tiro badan ayaa mara oo nooc walba isugu jira hadday laami tahay iyo hadday ku rafa tahayba wadooyinkaasi gaadiid aad u tiro badan ayaa isticmaala oo nooc walba leh marka wadooyinka Puntland badbaad ahaantooda ma yihiin kuwo بدقبكو وفي عيه هو سؤال أهدي يا دو أدك ما كشي غي ني رونتا سومالو حي ترى على رونتا حقا واكن نحيسا دو مركان وكو درينا بدقا واكن نحيسا لكن وحما ما ييشو هدي عن رونتا كهدلنو الدون كما انت اللي قلنو ليا ما تقل بيت كإسهر ديقايا سهر ديقايا دولة ده يشعوبتا الدون كما انت انا نكون نولاحي ولو انو هرومرني وحلبان محال غير هذا نغانا إن سؤال شاسي وي أذكته إن سيته وجوابان وضد وحاتري ما بد بعد سنته بنت لان مكان أصولا بن إن دنكا دولة واجبات بدن أو صارن هذا يعني هاي ترافيك بوليسكا إذا كا نبت جلية ودوينكا ما أوجتان وي أنا حابب حكمين مايو أو رون مايو وأوجتان يو ما أوجتان لكن سؤال شان أذكر بنت لان يوم عاين إذن كلا دوين كان رح دقايو نفط هذا عنك بلا بايو تيدا وحيتها ما أوجتان ما هيستان قلبكي
ما هي مليهين علمي أي أمان وقدي إلى هاي مودادتن لأنك شعبك هذا أصول لابنه وح أمان وضدي إنه غنيسة مركا درولكي وقاري مرول بيسك جاي جريو إنه لقط بحن بيسك جاي جريو إنه أنت وريك تكعف ما تقبل سونك وحرنايو وإسبيدك إلى لنايو هذا كل لابط أرجع إسبيدك إلى لنايو دولتي بيكسول لابنيسة إن مرول بإسبيد إن حواري حددن magaalooyin gudaha 20 calaamadeed inay ka taagan tahay si loo ganaax darawalkii marka loo eego jawaabtu way adag tahay waxa maqan wixii jawaabtan lagaga jawaabi laa oo ahayd amaan ma ahan Puntland wadooyinkeed een mana fududa in la yiraahdo war waa amaan marka shilal badan baa dhaca sababahay u dhacaana waxa jawaabteedu noqonaysa amaan ma ahan hadda in wax badan la qabtay u baahantay een waa u imaanayna shirarka dhacay iyo maxaa sheegay waxyaalaha ku yimaadeen een dhinaca wadooyinka aad ka dhawaajisay oo tira ma haystaan qalabaadkii een bal hadii aad la wadaagto bulshada waxa tahay engineer ku takhasusay badbaadada wadooyinka maxaa ka dhiman een dadkii ku shaqada lahaa inay arrimahan ka shaqeeyaan oo badbaadada si wadadeysii u noqoto mid badbaadsan een maxaa baahi ah oo jira oo ka maqan si ay wadadii u noqoto mid badbaadsan aadiyad waxa weeye ee wasaal horta aadiyad muhiim u ah ee jawaabteeduna ay mag weyn tahay sidii oo kale ku soo celinaya waxa sabab u ah wadooyinka kan Puntland iyo Soomaaliya aan la wadaagnay inay amaan noqonin waxyaabihi burburka laga dhaxlay bay ka mid tahay ee burburka koor dowlad baan u lahayn ee dhaqaale leh adduunka laga ictiraafsan yahay dal heshiis toosa inta la gasha sida dalka Jarmalku naga caawin jiray ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka traffic-ada inta la gasha tiraahda waxaan rabnaa intaas oo sarkaal iyo intaas oo ciidan inaan noo soo tababartaan waxaan rabnaa inaan gudaha noogu tababartaan waxaan rabnaa intaas oo gaadiid dawladda Soomaaliyeed ba dib ka bixin doontay traffic-adu waxay wadan jireen gaadiid iyo mootooyin xamar ilaa Hargeysa isaga safra xamar ilaa Boosaaso isaga safra een waxay ilaalinayeen hawl aan caadi ahayn weeyo hawshu marka su'aasha ay weydiisay oo again mar labaad su'aal adaga waxyaabaha dhalin kara inay wadooyinka amaan ahayn oo ay ka mid tahay luqad carabiga ay noqonaysaa amkaaniyad wixii loo baahnaa haday tahay traffic signs waxa la yiraahdo calaamadihii tabeelooyinka ah road markings calaamadihii laamiga la marinayay oo dadka u sheegayay gaariga ka hor imanaya warseedkaaga gal sababtoo calaamadaadii ha soo baasin qofka wadada goynaya pedestrian crossing baa jiraada war meel uu ka gooyulay ha soo dhaaf wixii horta calaamadihii waan intaas misaal ahaan soo qaaday waa maqan yahay sidoo kale waxaa maqan la xisaabtankii qaybihii road safety-ga sida darawalladii la tababaro gaadiidkii dayactirkoodii iyo fitness-ku inay diyaar u yihiin wadada oo ayan marin gaadiid ilaa gaarid muraayad ka maqan tahay gaadiid aad marka qaarkood muraayado horan ay jajaban yihiin oo dabaysha ku dhacda darawalka wata kaliya intuu la wareero uusan sa fikirinin waxyaabo badan oo badan oo badan weeye waxa kan ilaa hadaan soo koobo een sababo badan meelaha dhimana dawladdan hadda waxba ka sheegi mayno oo dawladda Puntland maanta 18 sano ayay jirtaa oo wax ilaahay loogu maadiyo amniga oo kala dambeyna oo mashariica oo horumar ah oo waxbarasho ah haddii qaybtaan yari weli dawladdu ay rabto inay u soo jeesatana wax weyn maahan laakiin waa rajaynayaa in ay ka maqan tahay in waxyaabahan aanu ka hadlayno road safety-ga ah inay amaan ahayn wadadii su'aashaadii hore su'aasha dambana ay tahay sidee u aragtaa iyo maxaa keeni kara maxaa loo baahay maxaa maqan wax badan baa maqan een qasmad baa santahay in badan hay'adda wadooyinka waxay ka mid tahay hay'adihii lagu aasaasay Puntland muddo dheer ayay soo dhisnay idinka oo xil saaran arrimahaasi si gaar ah dawladdii u matalaya in marka arrimaha caynkaas la soo kordhiyo oo si dhaqso ah loo bilaabo si looga hortago wax kasta oo amni darro ku keenaya wadooyinka loogana badbaado maxay idinka hortaagay inaad gacan ugu qaataan aad iyo aad waa su'aal muhiima waxba naga hortaagana badani ma jiraan waad ogtahay xilliga maanta uu ku jiro dalku waa la socotaa malaynaya abaaraa jira waxaa jira dhaqaale yari annaga keliya maahan Puntland maahan meel kasta oo Soomaaliya dhaqaale yari baa ka jirta abaaraana saameeyey waxaana hareeyey waxyaabo badan
oo ka horeeya in arintan oo kale xoog markii hore la saaro amnigiiba ugu soo horeeyay Soomaaliya sadex daran santahay ee ama Puntland ba waxa xoog dhaqaalaha uga badan dawladdu u baxdaa hay'ada wadooyinka ay uga baxdaa repairing su'aashaasi aan filayaa hay'ada wadooyinka maadaama ay sameeyeen aan ka tirsanahay waaxda madbaadada wadooyinka saameynta waaxda tani mar walba wax waa qabataa لكن دونك واحد ما يستراني ما جيران إلهي من بعد ما يستراني هذا ما سنت أنا نريد ما أنه استعمالك ودوينك السنة دول با ودوينك سوماليا غارهان كوب من تلان وحاك داعشل الآد وتربطان وصبابا دمشو داوا علوس متفضود إيو سيدوك لبربور سو غارهان تدا وداداس استعمال سي أما كوا كاقدو ما داما تهي واحدي بدبادة ودوينك إي هي أدا بنتلان وقابل سن ودوينك بنتلان een waxaan doogu sheegi kartaa inta shil ee ka dhacay wadooyinka Puntland adii aan su'aashaydan aan raacsanayaa in shilalka dhacay waxaad ka wadaan filaya saddexdii bilood ee sanadkan 2017 inta lagu guda jiray sanadka 2017 okay een adii aad baan u mahadsantahay een tirakoob miyeysan ama statistics waxa la yiraahdo waanu ka soo xiganay ciidanka nabadgelyada wadooyinka ama traffic-ada traffic police anu kasoo xigeenay xaruntooda garoowey xafiiskooda waxaanu ogaanay 1042 shil aniraahday su'aashaadu waxay tahay shilalka 1042 shil in ay ka dhaceen saddexdii bilood ee la soo dhaafay bilahan ka hadlayno waa bishii koowaad ee sanadkan 2017 oo janaayo febraayo iyo مارس جانوري فبراير iyo مارس كواد لواد iyo صدحات السنة كان نبكوني صدوية تمانكو كجرنو وكليا وحا ودوين كبنتنان شلال كاكرد عاي او لا تيراكوبي وليبا او افيفانا يا شلال كادون غورتاي دعان من نوا ميت لسو ريبوت جري لسو قد بي او ترافيكا دي سبابا بدن بيلينكو مديرانين ما اهاتو dibka shilkaas aad dad ku dhintaan dad ku dhaawacmaan in shilal badan oo waxa dhaca adawdada iska maraya in neef xoola kugu soo ordo ama geed intuu gaari wadada darawal kala baxo kuwaasi tirakoob kuma jiraan tirakoobka hadda aanu hayno ee saddexda bidood la soo dhaafay ee shilalka la soo gudbiyay warbixintooda ah waa 1042 aad baa baasantay 1042 daasi shil oo dhacay kulay ma yara dhibaatada ka dhalan karta bal hadaan ka eegno dhinaca dhimashooyinka dad ayaa isticmaala wadooyinka sidoo kale xoolaha iyo saameyn waa ku yeesha bal intaynan u gudbin dhinaca dadka maxaa dhimasha oo ka soo gaaray oo ka dhacay falalkaasi oo dadka oo dhinaca dadka dhinaca dadka aad iyo aad baa maasantahay sideedaba waxyaabaha aanu rabno barnaamijkan ay dadka faa'iideystaan waxaa ka mid ah shil hadduu dhaco saadu tiriba muxuu saameyn oo yeeshay dadka ku dhintay 1042 shil oo ka dhacay saddexdii bilood la soo dhaafay sanadkan 2017 waa 425 qof 425 qof waad mahadsantahay agaasimi markaa shilalkaasi iyaguna sidoo kale bal haddii aadna la wadaagto kolay damacan dhaawacyo culculus iyo kuwo fudfudud dhimashooyinkaasi shilalkaasi waa keeni karaan bal hal mar haddaad waxay xog aad ka haysaan shilalkaasi dhaawacyada culus iyo dhaawac fudud iyo kuwo fududba aad iyo aad baa umahadsan tahay marka dhimasha timaado saad dareensan tahay gaarigaasi halkii qof oo dhintay ilaahay naguma keenay keliya ma saarnay dhaawac waa dhacaya waxaan kaloo rabaa barnaamijka in aan kula wadaago iyo inta daawanaysaba in aanu niraahno allahu naxariisto 425 qof ee ku dhintay wadooyinka ee shilalku ka dhaceen ee Puntland samariya iimaanna allah ka siiyo annagana ilaahay naga badbaadiyo waa annaga markaan leeyahay dadkoo dhan ee wadooyinka isticmaala maana annaga istuudiyo hadda joogna keliya dhaawac culus su'aashaad hadaan usoo laabto waxaa soo gaaray 479 qof baa dhaawac culus soo gaaray dhaawaca culusi hadaan wax yar sharaxno sababtoo ah waxa laga yaabaa dhimashadii wax badan kama aanan oran dhaawaca culusi waa qof shilka dartii gacan ku beelay
الكوبالي لوكوبالي ان الهي نغما كينه داو عادرتي دبركه داو كغاري سعون واي ماشي سنت ان كارس ان marka داو علوس وها ونقنايا بقول يو تضباتن يو سغال غف داو عفضت ان صدح بقول يو سغاشن يو تضبا افر بقول او صدح دمن وي وصدح بلود كلي بشي بقول قف وكبدنت دي صدح بقول يا هان لهاين حويا هان لهاين بشي وبقول يا صدم قف وداوع فضط ان الهي يغنا ان كو داوع علوسي داوع فضط با ان الهي هو بدلو لكن وحا حسيد مدن ان ان يحسسينو دتك ودياشا اي غاديدك ان اي برامج ده نوعا ما كلا اه marka ay haday fursad u helaan arkaan in ay wax badan ay ka bedesho qaabka ay gaariga u wadaan dadka qaabka ay u qaadaayaan iyo xeebana midka in waad maasantahay dhinaca gaadiidka in inta badan wadooyinka waxyaalaha ugu badan shilka ka keena in ku keena waxa weeyo waa gaadiid in shilalka inta leeg oo 1400 labada kor u dhaafaya ama gaaraya in baladii aad la wadaagto maadaama aad واحد يبدأ بدأ ودوين كاتهاي محا قاديدة أو كبر بروي خسارة كسو قاد هذيات هذيات ومهم صدح البلود اللي صور دافي قاديد كأن ماركا موتادة لغا سارو إن قاديد كأنتي سكالسي دا قواريدة كو حمول كقادة إيا كو وطد كقادة والابا بقول إيا لباتان إيا صدح قاديد واحد ربعالك عموح يرئين أن كو دارو أو أه قبلادة باري نوغال هايلان سناك عين سول gardafu mudug iyo karkar sagaalka gobolii number 1 waxaa galay oo gaadiidka shilalka ugu badan ay ka dhaceen waa bari 49 buu haysta inta kale 17 lix sadex iyo 10 lix iyo lix iyo 13 ugu badnaan een 49 gaadiid ah ba gobolka bari kaliya sadexdi bilood la soo dhaafay shil galay gobolka bari kaliya marka aanu tirada guud ahaan aan sheegana waxa way 120 iyo sadex gaadiid oo marka laga reebo mootada maxaa marka les oran kara gobolka bari way kalifeen in maxaa sheegay shilalka inta leeg ay ka dhacaan oo gaadiid inta leeg ay ku burburaan muxuu gobolada kale ka gudbay haday dhaqato dhinaca wadooyinka isticmaalkeeda hadiyad waa muhiim weey su'aalaha in inta aniga aqoontayda maadaama ay tahay fiildigaan ama qaybtaani qaybtii aanu in badan ku takhasusay sababo waxaan bana horta ilaahay baa sababta garanay oo waxaanu garanaynaa adoo 30 sano gaari wada oo wada caadiyo nadiifa ku socda oo wax ayan joogin dib u jeedo ayaa waxaa laga yabaa wiil yar oo baaskiil la caray ama mid kale ciirsanaya oo fiirin wadada gaarinu ku soo jiro inuu meel aad u dhow kaaga soo boodo waxaa laga yabaa dadku inay yiraahdaan war shilkaasi ninkii hebelaha 30 sano gaari waday in seeb ku dhacay wala yaabiyo horta sababta shilka sida markaan ku noqono shil wax kula tashanayana maaha ilaahay unbaa haya waxaa laga yaabaa adoo ordaaya inaad turunto rooto waa shil oo gacanta aad ka jabto mana aad rabtid inaad u gacanta iska jabiso bari daanu soo laabto shilalka kan waxaanu sababayn karnaa warka sideeda aan ku laabto wax yar shilalkii waxyaabaha keena ana wax yar kasii afeefanay shilka sideedu muxuu ka yimaadaa waa inta ku xeersan waa darawalka waa gaadiidka waa wadada iyo waxa la yiraahdo cimilada ama weatherka cimiladaasi aad waa lagu wareerayaa markaan sharaxi doona shilka kan waxaa laga yaabaa darawalladu inay wax ku leeyihiin laakiin aniga inta aqoontayda ah bari sidaan wada garanayno waa dhul buuraley ah meel la yiraahdo alxamdulilah markaad dhaafto dadku alxamdulilah bay u bixiyaan oo dhanka bari markaa ka socoto iyo boosaaso sababtana way aan weydiiyey waxaan yihi alxamdulilah maxameeshan loogu bixiyey wixii ku leeyihin dadka halkan waa ku dhammaaday war mahaysid waa goolodo isa saaran oo gaarigii aan garanaynin oo sbiid ku socda anay ugu dhacdo markaan ku cusbaa xoogaa yarbay wadadu iskaa siinaysaa toos bay noqon goortaas waxaad isleedahay war cabaar baa goolodo iyo waxaad ku soo jirtay tartiib u socday hadda cagta wadada sa 120 oo ku socda ama 100 waa gooladii kugu soo baxaysa darawalka hore uu yaqaanay waa dareemayaa cusub darawalka cusub ilaahay naguma keeno waxaa laga yaa marka shilalkaani ku dheeraan maayo waxaa laga yaa gobolka bari waa gobol magaalada boosaaso inta degmo hoos imaada ilaa ku dhowaad aad karkaar ama qardha aad timaada agteeda kala bar inta shilalka
badan koodu u kardu abunti laana. Wa dulka kala sarreya. Wadda di taliyan uga no dadaani. Wadda yi nori sen. Lakin wadda xa gashana yae. Engineering ka adun ka marka wadda da ladiga ayo. Waxeba u mihim san waxa kamida. Wadda da insi toosa loo digo. Si shalalku u yaraadaan. Marka waxa nisileye wadda da qalqalloa. Badane ay loo disay markii hore mustaqbalkana hadii waqtiga dhaqaale loo helo waxay ila tahay meelo badan oo narkay oo dhulka inay jabiyaan la rabay ama ay buuxiyaan meel ay buur yar kale xidhan ama hadaan yar ay kale xidhan god waa kale xidhan sababtoo ah waxa waqtiga burburkina waa ahayd oo dawladdu waa sii dhacaysay waxaan ka hadlayna 89 ilaa 90 wasaaso waxay ay wadada u gashay iyadoo xamar uu dagaalkii markaa galay magaalada talyaanigii dhisay shirkadii dhinaca boosaasay ka dhoofay markii horena xamar bay ka soo degeen ugu marka gooladahaas badan baa waxay keenayaan baan isleeyahay anigu inuu 49 ay bari ay hesho meesha meesha la yiraahdo Highland oo liba de Highland buurale lix ay kaliya shilu ka dhacay adoo ma santahay anuu nimaano dhinaca maxaa sheegay gaadiidka kale ee iyaguna wadada isticmaala balse intaanu u galgelin hal mar haddaad noo dulmarto shilalka caynkaasi ee ka dhacay wadooyinka Puntland xoolaha wax ku noqday dhammaantood nooc walba isugu jiraan xoolaha inaan inoo dulmaro xooluhu aan ku noqday waa dhowr nooc sida binaadanka la mid maahan mar walba waa ereyga oran doona xooluhu goortu dhaawac gaaro waa la bireeyaa aayadda ilaahay ma markaas soo xasuustaayo leh khalaqa lakum aayad ku jirta suurat albaqara ayadaa hore ah khalaqa lakum ilaahay binaadanku la hadlaaya maa fi lardi jamiican waxa adduunka dushiisa ah waa idinkaa la idiin abuuro boqoradii baatiyey ama ahaato kalluun badda ku jiro aadan biraysanayn ama ahaato xoolaha kaad ugu jeclayd oo haddii lugta uu ka jabo ma haysid waqti inaad lugta inta kabto aad sugto bireeyaad leedahay ilaahay midkuu noogu bedelayaay waana dhacda marka waxaan ka afeefanayaa xoolaha sida binaadanka dhaawac iyo dhimasho badanaa riboodka warbixinta soo gaaray booliska ama ciidanka inagelay wadooyinka kuma hayno sababta waa sababta hore aan nuriyo ah dhimashadan u galayna iyo xooluhu maxay kaliyiin sidaanu ognahay xoolo marka la yidhaahdo waa magac ballaaran haddaanu sharaxno xoolahan anagu dhaqano waxaa Puntland ay u badan tahay ariga geela loda iyo dameero haba yaraadaan isticmaalkooda halkan fardo in badan kuma hayno shil waa ku dhacay laakiin waan lasoo report garay ariga haddaanu galno 3 bilood lasoo dhaafay kaliya khasaaraha Puntland shil gaari uu gaarsiiyey ee wada ka dhaca ilaa gaari kaliya kaligii markay leeyahay shilku wadu ka dhacay shil gaadiid baa la oran karaa shil wada la oran karaa laakiin badanaa gaadiidka una sabeynayna wadada iyo gaadiidka isticmaala shilka 3 bilood 2017 sanadkana inta ari nagaga dhimatay waa 10,000 hadaan khaldanayn kun iyo konton neef xoolaha ariga oo haatan hadaad fiirisid abaartu goortay dhacday in badan ugu badan leeshada haddana wadaduna iyo gaadiidku dhibay ku hayaa geela waxaanu ka hadlaynaa waa Puntland oo dhan xoogaa yar waxaan dhex geli doonaa si dadku uga faa'iidaan shilalka badan meelaha ugu badan ay xooluhu shilku galaan si cilmi baaris statistikadan looga faa'iido oo ciidanka nabadgelyada wadooyinka xoolaleyda ay kulli eriyada isaga ilaaliyaan oon ku noqon doonaay ariga intaan u gudbin geela sol baa hogaaminaya waa 209 neef oo ari ayaa ku dhimatay shil gaari waxaa ku xiga karkaar 195 qof boqol iyo sagaashan iyo shan neef oo ariya weliba ariya waa bari marka totalkuna ama weather guud 1,050 neef baa nagaga dhimatay 3 bilood oo keliya geela su-aashaadu waa mug weyneyd karaalihow waa ku dheeraanaya geela 43 marka waxba badan isaga dheeraan mayno alxamdulilah geela in badan waa noo badbaaday waxaa moodaa xooluhu halkan waxaa nooga cad say u kala qiimo badan yihiin soomaalida waxay yidhahdaan qaar baa dhaqan waxay u lahaayeen jacayl ay geela u qabaan
هل با كلمة نيمبالي الغورتا أسو آسي تقبل وقضي مركا هل كي كم موقتا كون يو كنتون نيف هذا بالانس سارتو يا فرتني يصدق احنا في اوليو بقولن غارين واو يران لبعتن جير بكو جبارنتا مركا جيرو ان شاء الله ولا جعليا ودد ولا قشتا سداتن هلكا موقتا افرتني يصدق وي لودا ان dadkan waxaanu kordhineynaa barnaamijyada noocan oo kala ah lada runtii dhulka Puntland dhul loo ay ku dhaqanto ma suus lada badan waxa ku dhaqantaa dhul een roobku inta badan uu san ka kicin haduu roob ku yaryahay wabiye leh oo dhul maaragtay meel roob ka doon ka soo rogi kara waa wax aad biyaha ugu nool marka ladu waa ku yartahay gobolada inta badan eber bay haystaan meesha ladu ay een shil ay ku dhimatay loo waa gardafu oo li haysta iyo een karkar oo laba haysta waa qardho area lada halkaas aan kaga gudbayna total keeduna waa 8 soons dameeraha dan u soo galno 52 dameer baa waxay naga dhimatay saddexdii bilood la soo dhaafay nagaga leeyatay aan jiraa sababtoo ah loonta Soomaaliga waa dhimiirin dhimashada qaymay ka leeda erey isticmaalkiis soons waa dhintay neef baa baxtiyay qaybadan Soomaaliga tirada neefkay ugu jecelay laakiin anigu inuu dhintay baan oranayna taas taas maad bomba santahay aan mar kale daawadayaasha xusuusiyay inta haddan lagu soo birtay waxaan ku guda jirnaa daawadayaal barnaamijka iftiinka nolosha oo Puntland TV aad kala socotaan waxa marjin oo nagana qayb galaya Qasim Abdulqadir Sheeflo oo ah engineer ku takhasusay badbaadada wadooyinka ee isla markaana Qasim waxeedka ah ee hay'adda wadooyinka Puntland oo qaabilsanay BHA loo yaqaan waaxda badbaadada wadooyinka ayuu haystaa aan ku shaqeynayna dhinaca wadooyinka mowduuca barnaamijka uga hadlayna wuxuu ahaa badbaadada wadooyinka ee iyo sidoo kale shilalkii ee wadooyinka ugu dambeeyay ama saddexdi bilood ee la soo dhaafay 2017 ka dhacay Qasim adoo mahadsan maxal xal ah shilalka inta la kadib wadooyinka ka dhacayaan ee gawaarida inta laga burburayaan dadka inta laga dhimanayaan dadka inta laga dhaawacmayaan xoolihii saa ugu laanayaan wuxuu halku ku jiraa ee halku horta waa kan ilaahay kan rabi weeye waxaan waa feefanaya wadamada tan horumaray ma naga shil badayee waxay haystaan kaamirooyin jid kasta saaran oo xawaaraha darawalka ilaalinaya waxay haystaan gaadiid taraafiko idinka raad wadooyinka oo dul taagan meel kasta haddana waa naga shil badayee maadaama naga dad badayee naga gaadiid badayee laakiin in halku wuxuu aniga ila muuqda in sideedaba waxyaabaha dadku wada leeyihiin sida road safety go kale badbaado wadooyinka kale sida in caafimaadka kale sida waxbarashada kale kama timaado oo kaliya hal dhina dawladda ma yeedeen karno in shacabkana ma yeedeen karno waxaanu rabnaa inaanu kaga faa'iideysano jawaabtan kaga faa'iideysto halku wuxuu yahay haddaa shacab tahay oo gaadiid aad wadato la soco inaad ku heligi karo aad ku dhiman karto haddii aad tahay qof raaca sidoo kale haddii dawladdii aad tahay waxaa muhiima haddaan dowladdiinahay aan iraahdo waxaa muhiima in sidii loogu hortegi lahaa shilalkan faraha badan statisticskan amaba intirakoobkan cilmiyeysan baa inuu sheegaya wax badan oo u baahan xalku in la raaraadiyo maaha kow dhimashada ee dhaawac sida shilalka loo yareeyaa wey waxaa loo yareynayaa in speedko kale meelaha shilalku ku dhaco gooladahaasaan sheegayno kale in ka dhada laga sameyo gaariga speedka meeshu ka mar meeshu adduunka laba jeer shil uu ka dhaco within 3 months saddex bilood oo kale ilan waa la record garaynayaa markiiba meesha waxaa la ogaadaa inuu gaadiid ka maraayo uu yahay haddii gaadiid ka tahay xawaaraha ayaa la dhimaa waxyaaba badan oo hadday tahay darawalka hadday tahay darawalladii baa la jeegareeyaa inay daalan yihiin xilliga ay ku aadan yihiin in la seexiyo oo kale sidaan ku ammaanay Puntland badan ka jirta dawladda isku marka su-aashaadi weydiisay jawaabteedu way magu weyn tahay xalku wuxuu ka iman doonaa dhinaca dawladda wuxuu ka iman doonaa dhinaca shacabka shacabka markaan leeyahay darawalladii gaadiidkooda inay hagaajiyaan kulli in aanu ka wada shaqeyn dawladda in badan bay soo saartay amaro isla markaasina ay u soo bandhigtay dadkii ay khusaysay haddii marka darawalladii aysan qaadanaynin dadkiina ay la-aanayaan wadooyinkii ay burburayaan oo maxaa sheegay arrintu ay sidaan u sii soconayso xageebe wax iska qabanayaan kolba aan umalaynayaa dadka qaadashadoodu binaadanka sideedaba inay wax qaataan labo arrin ayay ku timaada in la wacyigeliyo waxaan wada ka hadlaynaa oo qofku isagu isqanciyo yiraahdo wariyaha maantayto barnaamijka haddaad fiirsatay oo saddex bilood gudahood 120 qof ay ku dhimatay wadada maalin kasta taksi ahaan
أما ما نين كسم موت أهان أما ما نين كسم جاري حمول عاد والمست دويجي دور شر استعمال شو ماشي دتك عادي وش قد تجمع ملك الجرو جودة يكون كومني هين إنه بحيسو سفر كاب وبدن يعني إن هاد واحد بدن كت حضرته وتلوين كنا إن شاء الله برامج دم كشيء كتورناي أتقاضت إن دتك سيدوك على واحد حكوم مقلان مركب وقف سو مقلي إيش كده هدعي وناجي قات قار واحد جرا لبدن oo hadii la yiraado halka speed ka dhin markaaba halka in speed ku badinaa xawaara hadii la yiraahdo leeslan gaar ah ka haysan oranayo waxa galay lama arko waxay waxa marka dhanka kale ka imaneysa dawladdu law enforcement waxa la yiraahdo in sharciyi la hirgeliyo ninka shilalka dhinaca darawalka dhinaca gaadiidka aad loo jeegareeyo waxa aad yaadaan u filaya in ay aad waxyaabahan dhan intercoopka kani insha Allah isu dhimi doono waqti gaaban ma aha sanad ما هم بيل ما هم لبسنا لكن إمباكتيا وده اللي صار يروح اللي قليه بيروح يكون حيرانته هاي رسالتي عم فايدة لقاه أتبول ما سنت هاي كسوها أوها إنجنير قاسم عبد القادر السافلة أوها أقسمها واحدة بد بعد ذو دوينك هاي أدى بنتنا نقابل سنة أمريكا مقاعد لسوق قابيو لو يكان بيه جاء برامج كيفتين كنولوشا أيو مرتين لغوها وحنقا حسوسينا داوديال قاسم إن أن برامج جيو كالا أو ترابضان أن كوريسان دون نقواسي أو لحريلا أن نولوشا سيدو لو هاقا تنكريو أن دادكا كاقا حيران ودوينك غارهان بد بعد ذو دوينك أو أه ميشا أوغو هوريسا أو قف والبا أو سوماليا سامين كو يرانسا أن هدين نغطو شيريل كاكا لعايا يا هدين نغطو بد بعد ذي ذبا أن برنامج بدن أو كلا أيات برنامج كان إفتين كان روشة كذا بقدون كان أو يدين كسر قد بينا يو حقول الحريرة إن سدا ودوين ك لو بد بعدين كريه هديت هاي درولة استعماله أي هديت هاي إن وحيالها إمكانياتك أي أوبا هينهم إن هذا سايان كسر قبل جميعنا تدوات كان برنامج كان إفتين كان روشة أو قاسم مرتين لغوها وكذا محللنا وقتها قالجا قل ما سنتها أنا محمد رسالة سايان لسه عشرين برنامج كأنت إنه مركلك وكل بدونه برامج كيفتين كنا رشاشي داسيونا بدقليو